waxa maanta gudahan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan si rasmi ah uga furmay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee qaranka Soomaaliland ee fasalada 8aad iyo fasalada 4aad ee sanadka 2018-2019 waxaana magaalada Gabeelay ee caasimadda gobolka Gabeelay imtixaanaadkaasi shahaadiga sanadka u fariistay arday tiradoodu dhan tahay 2027 arday oo isku jira ardayda dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare waxaana goobaha kala duwan ee ardaydu galayaan imtixaankani kormeer ku soo maray barasaabka gobolka Gabeelay gudoomiye waxbarashada gobolka xogaya fulinta taliyaha hawlgelinta iyo masuuliyiin kale kormeerkan ay ku marayeen maamulka gobolku dugsiyada iyo ardayda ku galaysa degmada Kalabayd ayaa ahaa mid isku jira dardaaran duco iyo dhiirigelin ugu horreyn waxa halkaas ka hadlay gudoomiye waxbarashada gobolka oo faafayay sida uu socday imtixaanku sanad dugsiyeedka 2018-2019 gobolka Gabeelay saaka si habsamiya oo wanaagsan ayay dhamaan goobihii loogu talagalay imtixaankaasi inay ka bilaabaan ay ka bilowdeen si habsami ah ilaa hadda ay u socdaan tirada dugsiyada matalaya ama fasalada 8aad ee imtixaanka u fadhiisanaya waa 22 dugsi oo ay ka socdaan 1500 arday sidoo kale tirada dugsiyada sare imtixaanka u fadhiisanaya waa 8 dugsi oo ay ka socdaan 527 arday soo kale halkaasii ka hadlay xogaya fulinta dawladda hoose Mustafa Xaaji Cabsiye taliyaha hawlgelinta iyo barasaabka gobolka Gabeelay waxana ay dhahdeen maanta waxaan idin leeyahay reeqala sanadkii hore waxaad gasheen top 10ka marka waxaan idin leeyahay maanta road modelkii Gabeelay inaad gashaan marka waxaan idin leeyahay horta atashkiin inaad dejiya si fiican u gala maanta waa inaad magaceenni ka degmada iyo ka gobolkaba inaad u soo hoysaan marka wixii aad barateen ilaahay ha loo fadhiisto oo ha loo ilaaliyo maaragtay hadii ilaahay leeyahay ciidankuma wuu idin la shaqeynayaa maanta waxaa jamhuuriyadda Soomaaliland ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare 2018-2019 dhammaan in deesi nabadgelyo ah hawshaasi maanta ay noogu bilaabatay oo runtii kormeerkaanu soo sameyneyna si wacan ay hawlahaasi u socdeen oo runtii si nabadgelyo ah ay noogu bilaabatay ardayduna aad ay ugu niyadsan yihiin imtixaanka ay ku guuleystaan runtii farxad iyo khayr iyo rajo badanna waanu qabnaa inaanu kaalmaha hore waddanka ka geli doono hadeen noqon lahayd dugsiyada dhexe iyo hadeen noqon lahayd dugsiyada sareba way la xajiyay telefishinka qaranka Gabeelay.